cușoacul mie, cu miauacul mie, cușoacul mie, cu miauacul mie. Oai, dar gara come, oani gara șale come, o gara tădăl come, o găigă cean come, o goană dăl come. Cu domnia musa behe, begu macamar maia, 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 maia. Manta oo ay tahay 3dii bishii 19aad ee November ahna maalin jimce ah ayaa waxa ololaha u lahaa xisbiga midnimada iyo horumarka ee kulmiye kumanaan ka mid ah jamaahiirta xisbiga kulmiye ee gobolka cagaaran ee Gabiilay ayaa saaka ku soo bandhigay magaalada Gabiilay cududa taageera ee uu gobolka ku leeyahay xisbigaasi kulmiye taageerayaasha xisbiga midnimada iyo horumarka ee kulmiye ayaa socod ku soo maray wadooyinka waaweyn ee gudaha magaalada madaxda gobolkani Gabiilay gabagabadii waxa ay kumanaankani isugu soo biyashubteen taageerayaashaasi khayriyada magaalada madaxda gobolkani Gabiilay waxaana kala soo qayb galay dabaaldegga maalintii shanaad ee ololaha doorashooyinka xisbiga kulmiye Dr. Maxamed Cabdullaahi Cumar iyo waliba gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye waxay noo balada 13 November sida aad u soo muujisay ee quruxda badan xisbiyadeena ay jirtay kulmiye maanta soo wada duubo iyada oo lagu guda jiro gabagabadii ololaha doorashooyinka ee dalkani Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaan haba yaraatay waxa aan gobolka Gabiilay ka jirin wacyigelintii doorashooyinka ee gobolkani taasi oo hay'addii soo qaadatay wacyigelinta gobolka Gabiilay ee Adam Academy aanay gabi ahaanba lahaynin meel ay jaan iyo cidhib dhigtay ama si ay ka wadaanba wacyigelinta ololaha doorashooyinka waxaana ay tahay arrin loo baahan yahay inuu Komishanka Doorashooyinka Qaranku tallaabo cad ka qaado haddii kale waxaa ka dhici kara talaabooyin aan la mahadin waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada Gabiilay